مركب وحان لين هي مصر أي ولا علي عم بطي دي بيعكس ليس محان ترى النفط هذا مركب إنك قد حدين إسكاه سنين لكن وح كلا سوكر دي وح كلا خطر أيها سوكر دي وح سوكر دي إنه إنه كل حد عنه ضب كلا وبروكسيا ودولار كلا أي كل حد قال ما يندل كاني حسن وياها وحو قليها شيسي بضن وملتري وقرسودي وان عدنا وقيل يتوبي وحشيس لقلي قرسودي وملتري إمارات كان والله قلي تركي كان والله قلي مصر كان والله قلي إلا هابا وقنت كلو هو سيسو عن قرسودي قاها وان عدنا وقيلنا أولا قلينا انت أس وحشيس وقرسودي وملتري ودلال إياقو استيدن ودنا هو دا يسكو ديدن كودا قال ما إياه أيو هو تدح قلي marka kal kala da fayl buu ku sitaa faylkaasi waa miino inuu nagu qarxana way dhawda khatarteedana waa leedahay hadda masar masar waa dal afrikaana waa dal arabeed waa dal taariikh xiriir aan la lahayn jiray laakiin markii ugu dambeeyay oo masar si active ah siyaasadda Soomaaliya u soo dhex gashay waxa ay ahayd 1997 maxay ku timid waxay ku timid iyadoo muddo dheer ay socdaan ee dawladdiiskii doodii dawladdiiska Soomaaliya oo shirar badan socdaan oo markaa loo balansan yahay shirkad ciil ahaa boosaaso oo teendhooyinkii la keenay oo lagu balansanaa ayay Masar waxay dhigtay gol degdeg ah Qaahira halkaas ay isugu tagay Masar waxay tiri dagaalkii sokeeyaha Soomaaliya waa lagu kala adkaaday koonfur baa kala adkaatay ciidiidii Cali Mahdi baa adkaaday madaxweynaha Raysal Wasaaraha ayaa qaadanaya arinta waxa ka dhalatay aro iyo runtii iskaran waa shirka waxa ku jiray Cabdullaahi Yuusuf Allahuun xariiste yaa dan gabyo way ka soo baxeen halkaas ayayna ka bilaabatay dawladda Puntland in la dhiso marka maalinta dhinac khaldan ayay iska taagtay taariikhda dawladdiiska Soomaaliya Masar 72 sano ayaa ka soo wareegtay maanta 72 sano ka badina Masar ee waa nagu soo dhaxdhaacday tabaan dana heeday wadataa biyaheeda neel bay u dagaalamaysaa Itoobiya biyo hoosteeda iska arkeen laakiin annaga waxay rabtaa inay naga dhigato xaabo dabkaas loo maro marka waxaan leenahay Masar ay walaalay aan batay dibay cusleysay maxaan tarin naftaada